Abduqaadir Macalin Nuur oo ah wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dukaamisteen bandhig carruureed hidaha iyo dhaqanka oo lagu soo bandhigay xarunta Feja Governo ee magaalada Muqdisho. Waxaana wejigiisa ka muuqday wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Soomaaliya sida uu u qanacsan yahay in shacabka Soomaaliyeed dib ay u soo celiyaan hidaha iyo dhaqanka. Marka uu soo dhameystay bandhiga carweedka hidaha iyo dhaqanka oo halkaasi uu ka dukaamistay wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu la hadlay warbaahinta. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqaba. Garabka u saaran gabdhaha maaragtay laga iibiyey dhaqankiiyay waxaan soo celinayaan. Ujeeddada labaad waxay ahayd saxaafadda shalay barnaamijka Life oo ahaa maanta oo Jimca, sidoo kale way noo imaanayaan wasiirro badan iyo cid walbaba. Waxa ugu weyn marka waxay tahay la dagaalanka bay'ada, kurbinta uu gacanta ku hayo. Geedaha in la jaro waa mamnuuc, kurbintan waxaa laga sameeyey dhoobo. Xildhibaana haddii maaragtay kurbintan xeerada ka samaysan, geedihii way noo bay'adii way noo badbaadaysaa, dhirtii nagama nabaad guurayso. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Soomaaliya Abduqaadir Macalin Nuur. Waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay in maanta uu ka dukaameysto bandhiga carweedka hidaha iyo dhaqanka ee lagu soo bandhigay Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida ay sheegtay guddoomiyaha, inuu taageeray barnaamijkan, soo fikiray, ku dhiirigeliyey 17 degmo gabdhooyinka gabdhaha jooga inay dib ugu laabtaan hidaha iyo dhaqanka, meel kalena uu ku aamini waayey xaruntiisa uu soo fadhiisiyey si dadka ay u fahmaan ahamiyadda ay u leedahay arrintaas. Marka waa nicmo weyn. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa isku filan tahay, waana isku filnaan kartaa. Haddii saan loo dhiirigeliyo oo barnaamijyadan xoogga la saaro, maanta waxaan soo arkay suunki, dharki, kabahi, alaabtii cuntada lagu cunaayey, kuwii guriga lagu qurxinaayey oo kulli aysan ku jirin wax dibadda laga keenay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa Bari Telefishinka Somali News, Muqdisho.